بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا مروي ان دعالة ادون كمال والبو اتك جوكتان كسو دوادة ورباهنتي نيكوبها ودي ساوتن ميديا كوبريشن او لوسو غابية اس ام سي عوضة وحانو اكل مدونة هدي الهي اكرر لنقضو كيس ادو علوس او ماركيسي قرصونا او ايهان او دن ماركيسي باريتان انكو هيني dulmiyada ka jira Soomaaliya ayaan diirada saari doonaa ee kiiskan waxa uu dhaxmaraya xildhibaanad hore ee federaalka Soomaaliyeed gabadha lagu magacaabo Nuurto Samow oo u dhalatay Gare digil awmirifle ah qowmiyadda Maylan ka soo jeeda iyo ma arkayse saraakiil dowladda federaalka Soomaaliyeed ku jirta oo habar gidir ah hadaba kiiskan ayaanu dhex gali doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo anagu maadaama saxufiyiin aanahay sida ay wax u jiraan ayaan u soo bandhigi doonaa markayse wax ka qabasho shaqo kuma lihiin laakiin wixii inaan soo bandhigno ayaan eegayna Nuurto Samow waxa weeye hadda xildhibaan ma ahan laakiin teeramkii hore xildhibaan bay ahayd 25kii hadaan khaldanayn sorry 5tii bishii 9aad 2022kii waxa uu yimaaday sida warkeeda ku dhigan suldaankeeda gare ninka lagu magacaabo nabadoon Cismaan Aadan durre oo ay la socdaan rag kale oo ka mid ah nin la yiraahdo Daahir ayaa hooygeeda ugu yimaaday nabadoonku wuxuu ku yiri xildhibaannimo ayaa ku soo carfaysa qoliyaha nabad iyo nolol waxay doonayaan sida ay warka u dhigeysa gabadha qof xildhibaan noqdo oo dumar ah maadaama wuxuu qabiil lagu qaybsanayo waxaana u qaabilsan nin sarkaal nabad sugidda ka shaqeeya oo la yiraahdo Xasan Daahir Maxamed oo da'diisu hadda tahay 35 sano jir oo u dhashay Habar Gidir Sacad reer jalaf ah ninkaasi ayaa ku dhamayn kara oo nabad sugidda ayaa qoreysa xildhibaanada haddaba ninkii waxay noqotay inuu lacag sheegto lacagtaasoo tilmaamaysa $2,000 diiwaangelinta iyo $5,000 lacagta loo yaqaano شهادة بحنتا شهادة دا لغو سو سارا ايو قف كان انو حلدبان نقونا ايو هادا با نورتو وحي عدايساي انتو دبوكونا او دولار اي ديبتي وحانا لو شاگل ان اي حفلت نگتو اي اسو سو سارتو ان اي تاگيرا لادا هاي اي توسيسو حفلت دي اي ايكو قبسطي سيدا عجلد اي موچين اي سو مرقاتي ده اي لا ده هاي مقالة ده مقدشو هوتيل غرغر هوتيل لو يقانو او كو يالا اغ صوبة حفلت دي طول كيدو دن با يميد قبيل كو حاوة يوو يمادين من قبل يدقمو والي سو يمادين والا علي مساري سيدا موقال ماشان آنكو هاينو وعدينو حفلت دي وحاكاق بحاي Nuurto sida ay sheegayso $9,000 ka Mareykanka ah meeshaasi waxa ku baxday $2,000 ah oo diiwaan gelinta looga qaatay $7,000 oo shahaadada ah oo ninka nabad sugidda reer jalaf uu ka qaaday iyo $9,000 ayaa meeshaasi kaga dhimatay Nuurto xildhibaannimadii ma aysan helin
lacagtiina way maqan tahay xildhibaannimada waa la helay in lama helin intaan la gaarinba haddana ninkii cajalad kale ayuu geliyay nuurto sida warka ku dhigan markaatina macnihii loo heli karo wuxuu ku yidhi leen baan kuu hayaa nuurta waxay leedahay gabadh oo qaangaara hadda gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa shukri ayaa la yidhaahdaa shukri waa gabadh ay dhashay nuurta samow waxaa lagu yidhi gabadhaada ingiriiska lagu geynayaa beese ma soo boodboodaysaa waxay ku tiri ingiriiska gabadhaydii see lagu geynayaa sarkaalkii wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa ingiriiska aadaya annaga beesheenna 25 xubnood ayaa la siiyey oo brotokoolka ah raacaya ra-iisul wasaaraha oo ingiriiska aadaya marka maadaama 25 qofood brotokoolka qabiilka sacad ah la siiyey gabadhaadu waan kugu darayaa waxaan u baahanahay inaan wax kala gadanno oo aan kuu dhammeeyo gabadhaadana ingiriiska aan ka dejiyo sidoo kale suldaanka gare oo suldaanka u ah ama nabadoonka u ah nuurta samow isagana saasaa loo sheegay isagana gabar buu dhalay la yidhaahdo bushaaro cusmaan aadan durre la yidhaahdo marka labadiini gabdhood waa laydin qaadaya ingiriiska laydin geynaya suldaanka waxaa lagula heshiiyey sida afkiisa uu nooga caddaynayo 20,000 oo doolarka maraykanka ah nuurta samowna waxay noo sheegtay in 25,000 oo doolar lagula heshiiyey in gabadheeda ingiriiska lagu geynayo waxaa lagu yidhi beesada marka soo boodbood wax soo hormari horta gabadha ay nuurta samow dhashay waxaa la yidhaahdaa shukri cabdullaahi daahir ayaa la yidhaahdaa shukri cabdullaahi daahir xuub sireed ayaa lahaa aabaheedu waa reer samatar qalaf reer qalaf cumar maxamuud waay waa majeerteen see weeye weye aabaheed hooyadeedna waaba xildhibaanadan gare u dhalatay digil iyo mirifle mailand way sidoo kale samadoonka gabadhiisana waxaa lahaa bushaaro cusmaan aadan durre ayaa lahaa waa laba gabdhood oo midna samadoonka uu dhalay midna xildhibaanadu ay dhashay oo ma arkayse ingiriiska nin nabad sugid oo reer jalaf ah ka gadanaya in wufuudda ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble lagu daraayo UK la geynayo way kubadda markay meesha marayso lacagtii lacag ma hayo waxay tiri dahabkaygaan iibinayaa hooyo waalid waa taqaanaa ilmihiisa hormaru la jecelya boos boosas afar ah degmada afgooyi xaafadda loo yaqaana ifi aakhira ugu yaal gabadhan sida ay sheegtay ayay soo iibisay waxay ku xaraashtay booskiiba $1,100 afar boos marka min $1,100 loo qaado xisaabta waxay keenaysaa $4,400 haddaanan khaldanayn waaye haddana waxay iibisay dahabkeeda oo $7,000 gaaraya $7,000 iyo $4,400 marka la isku daro waxaa weeye lacag gaaraysaa 13,000 iyo qadaadiic waay ee 400 meelahaas lacagtii iyada ahayd ayay kula wareejisay sida markaatidu ay caddaynayaan hotel las cafe oo ku yaalla magaalada muqdisho taleex ninkii nabad sugidda ahaa oo lagu magacaabayay xasan daahir macalin oo
لغرانا يو سركال رير جلفا او نبات سوغيدا مركي لغولا ورجينا يي مرقاتي ياشا أنايا سيدا آن معني دغينا آن كود دغي سنني وحاية كليهين نين لغو مغا عابو إدريس عبدالله يوسف ودى شايشان تعليموت دلال بكاها بوساسكا نين ليرادو حسن محمد حسن او إساغونا غرقها اوكي إيه نين ليرادو إلك إسماعيل إلك عسي إسماعيل إلك عسي أنه ولي مدقيسن لكن سيدا لشاقي مرقاتدو أها أو ماركيسي بوسكا لإيبناي أما بوساسكا إسماعيل كاسي وقدوميها أرك دلنيرادا دقمدا قريولي قبل كشبالاه سي مايلاند ولي بنين لوهن جبي هداد مرقاتي قشيد والو قدلا ليري إنو يحيبا نلوشاك هدابا حساب تهدان قلدو ها كوبي يطبان كوني أفر بغل ميا قد كوبي يطبان كوني أفر بغل ماشا كاقبو أنيقا سيدا أو معني حساب تسيطا أفر ميلوت أو من كوني بغل أه لغو داري تدبك كون او دهب أه انتا سيمرك اللي سوكيو وحاوي كوبي يطبان كون اي أفر بغل وصح واسحانتين حساب تو اسكيني دونتا وحالو قلو ريجيي با ليدي هوتيل لاس كافي مجرى هوتيل لاس كافي او كويا لا هوتيل لاس كافي او كويا لا تلاه هدو جرو واتشيغيسن ماشا سالوغلو ريجيا ليري لعكتا مرقاتي دو واكن لعكتا سيمركو هايستو مال مجدو هودا وحوصو وحي حسن داهر نكي نبطسوكي داها نور تسمو sida warka uu dhigay wuxuu ku yiri leenkii waa degdeg lacagtana waa in farasaar ay noqoto saaxiib 25 kun laga raba Soomaan lacagta inta dhiman miiska iska soo saar gabadhaadu shandadeeda u diyaari wixeeda u diyaari leenkii waa u soo baxay diyaaradda heshiiskana waxa weeye إن حمر لغا قادو توس يوكي لغيو آدن عدد international airport from آدن عدد to يوكي ساسا لغلشي واي غبادي وحي تري بيس مهايو وحيو كويري بيس مهي سيدميا ها هدى معني قري بيكي أم أه ayaan laha qorigii beerke amka oo uu ii hayay ninka la yiraahdo taliyaha daraawishta degmada qoryooley gobolka shabeelaha hoose nin ay dhahan Cali Wal ayaan markaysay macnay u wacay tir Cali Wal oo gabadhaydi dhoof waaye lacag aan u xaniban qorigana ayaan dhawayd 14 kun oo dollar baan siistay waxaan u baahanahay qorigii maarkayse in macnihi la ii beeciyo si gabadhaydu safarkaysan uga baaqanin Cali Wal wuxuu yiri war ninkaas aan ku sugi karin telefoonkiisa si aanaba la hadlayay telefoonki ayuu ka wacay wuxuu ku yiri ma la sugi karo waa in kala baxnaa ay noqotaa baashay karakabay noqotay waxa weeye qoriga wuxuu yaalay guri ku yaala Shangaani oo iskuul uu iska leeyahay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose xilligaasi gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose xilligaasi waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Cabdirixiin macnaheedu waxaan dhilaa Maxamed Cabdirixiin Nuur gurigiisu oo la qoriga beeke amka hadaba qorigi waxay noqotay degdeg in suuqa loo geeyo Hassan Daahir wuxuu yiri qoriga macnaheeya anaaba gadi kara ana habay kara fududayn kara qoriga leh lagu wareejiyo goor barqa ah ayaa qorigi lagu wareejiyay halka loo yaqaano Shangaani
guriga gudoomiyaha gobolka Shabeelaha hortiis sida warka loo dhigay qorigi marka lagu wareejiyay markaasi waliba marqaatiyal baa joogay waxa marqaati ka ahaa sida la sheegay gudoonka nafsadiisi iyo markay sameeyay rag fara badan oo magacyadooda inta ku qoran oo hebel hebel la dhigi karo qorigi waxa la yiri ninki nin dulaal u dhiibay oo lagu magacaabo Shaafici u dhashay sida la sheegay Saleeban heber gidir oo Saleeban ah oo ka shaqeeya irtoogte la garanayo Shaafici qorigii marka loo dhiibay dulaal buu ka noqday leeyin waa la kala iibiyay waxba la kala goostay Xasan Daahir beesadiisu gacanta ku dhigay kadibna wuxuu soo tuuray fiiso Kenya wuxuu u soo tuuray fiisada Kenya nabadoonkii iyo xildhibaan Nuurto Nuurto waxay tiri haddii anagu kuma ballamin Kenya fiisa ah hanay cunugtayd in Kenya la geeyo markaas kadib ma arkaysa hadii la rabo meesha macnaheedu wixii way ka banjareen la dhaho horani la gooyaan oo arkaa bay dhahday ballantu waxay ahayd in aadan cadde airport-ka laga qaado la geeyo UK Heathrow laga dajiyo Soomaan sida hala ii yeelo haday Kenya tahay kuma jiro beesadeeda la isoo celiyo meeshaas waxaa ka dhacay isku dhac crash nabadoonkii wuxuu yiri waan ku nasiibsanayaa gabadhaydi Kenya loo diro nabadoonkii gabadhiis Kenya loo diray bushaaro Cismaan aadan dure muddo kadibna gabadhii leenka waa uu ka soo qirxay la yiri waxa weeye dibay u soo noqotay haddaba nabadoonkii gabadha hooyadeed waxay ahayd baa la yiri gabar u dhalatay Cabdi Macallin Macallin Diblaawe waa isla ah waa marka macnihii la soo celinay waa mar dhow haddaba hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Fortune Xasan Cali waa gabar waa isla ah ayaa dhashay gabadhaas Suldaankii Garra ma arkaysay macnihii ka dhalay hadda iyagu kooday la fuuleen awooday isticmaaleen waxaad waa loo soo celiyay la yiri beesadooda way heleen because Xasan Sheikh Maxamuud baa madaxweyne ka ah dalka waayahay gabadhaana abtiyaasheed bushaarada waxa weeye waa markaysay macnihii waa isla waay gabadhaan kale laakiin hooyadeedu waa digil iyo marifle aabaheedna waa reer samatar khalaf waa seeweeye ma jeerteen waay ciyaar